baba gandaariya masuuxi la dhahaa waa noota shamaa baba gandaariya oo go'an qaadan la ma waalata miskadiisa ma waalata miskadiisa miiga wareegaya xeerneero daari ku duntay ninkiisa u lahay baba gandaariya baba gandaariya baba gandaari maaluubi wala baba gandaariya baba gandaariya malla ah baba gandaariya wa malaan baba gandaariya magii toos bu u qaatay assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulati wa ala wanaagsan dhammaan ummada soomaaliyeed meel kasta joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka NFTB taxqiiqo iyo like abtaaboonid leh goob kasta joogtaan iyo gool kasta idin tahay ilaahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban ummada soomaaliyeed oo mida qalbigooda burcad ilaahay isu baryo gacmo la isqabsado wadajirka wax lagu yahay diric kaliya ahaantii dalal guusha kama helo dadka gees lagu yahay wadajirkeen wax ku nahay waxaan ka codsanayaa dadka ku xunay channelka subscribe ku saartid furaga ambalelka si aad u noqoto qof ugu horeeya la socda arrimaha bulshada NFTB taxqiiqo sidoo kale page-ka Facebook ee boodariga caashiqa like to ku boob si aad ama follow garay si aad ula socotid arrimaha bulshada iyo qabshaqamshaxda waxaan maanta ka hadlaynaa ninkii baba gandaariya ahaa oo siitaan nagar ka baxay miyiga Kalkataan wareegay iyo Amjid Khan oo ergadii loo soo diray qaabilay waa Axmed Rashiid oo magaalada Nairobi ka baxay miyiga Garissa wareegay go'aan gunigaas qaadan lahayd ma waalata biskadiisa reer Nairobi daarid ku duntay dadka waalabaati ninka foodaan u sternay buuq yar iyo dagaal yar iyo magaraas haye iyo difaac baa lagu galgalay baba gandaariya war xerta caashiq ilaahow way nagu soo jeedeen xerta caashiq dad sahlan ma khofkay tabakala dalad wagashay wallahi Nairobi ninkii waa ka baxay miyiga Garissa wareegaya idaacad waxaan ka dhageysanay baba gandaariya aray boodnaye tumara zul gayah aray baba gandaariya kumara siitaan nagar ajahe odaygii baba gandaariya oo siitaan nagar ka baxay oo miyiga Kalkata wareegaya iyo Amjid Khan oo buuna soo marayo erga goortii kusoo dhawaada barnaamijka si sharqay waxaan uga mahadcelin lahaa magacii baba gandaariya magac iyo masiibo oo marbay baxaan magacaasi u dhigaas waa qaabilay waxaan ku kalifay shacabka Soomaaliyeed iyo harta caashiqa arintu garbaash ma aha laakiin farintii noo soo diray baba gandaariya farin buu soo diray farinta uu soo diray ayaa doonaya harta caashiqa inaan la wadaago iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed iyo xaalka odagaasi meeshu marayo ayaa doonaya ilaa dalkii dib u geeyo baba gandaariya waa kan baba haye ku soo oo dirkiira noo jira waa kan dalisha ha bilaabay geel loo raacay waa kan geel aw Mi wareegaya baba gandaariya si taan nagar waxa baxay mi Garissa wareegaya wardi horta geela aan kula kaftabe geela wiilka waa absabe ee ogaadeen boqolki halaad uu wato ani adigu u simanna inta lagaaga liso baa wallahi anigana laga lisaya horta taa qabso boqolki geela wiilka absano wato ee miyiga Garissa jooga wallahi intaad caada ka cabto baan ugu cabiya wuxuu yiri baabaa haday tahay baabaha haday tahay bahda ha jiraan binu Hashim adoo binu Hashim binu Hashim biyaha jabardi ninka beermay baa Ismaaciiliyada badan ee boqolka noocabaana oo wallahi waa wiilka absabe geela uu wato baba gandaariya Amjid Khan baba gandaariya intu ka cabo Amjid Khan daga cabiya miskoobo la iga dhimi maayaan ku dhahubka lagu guliso kiisa kala lagu lisay laakiin waxaan aanin qabsooma oo ummada Soomaaliyeed u qabsooma oo xirta caasha u qabsooma
oo tolki u qabsooma oo haddana ku garbaashi baa iyo kula kaftabaya garbaash maaha waa kafta mufarin baad ii soo dirtay garaysa hantabaadaha iyo qabshaqabshaadi waxaad soo dirishid ummada soomaaliyeed la wadaagi baayo laakiin waxaan kuu sheegayaa anuu nin qabsoodaaray odayada iyo akhyaarta iyo dhalinyarta iyo dadka soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee ila soo xidhiiday ee ila hadlo yidhi xaaladda hala dejiyo anugu waa qabsoomay ebelliyo adigu qabsoono ummadda soomaaliyeed u qabsoon oo dhalinyarada u qabsoon oo mas-uul baa tahay oo xil baa lagu dhibo dad baa xil u haysa xilka ummadda u haysa u qabsoon oo tolka u qabsoon laga heli maayo bal intaa miduu ku hagaag wuxuu yihi laacyada bari iskuma heshida miduu ku hagaag miduu ku habdhabo bal miduu ku hagaag anuu nin qabsoomay baa karbaashkaagina waa tusi laakiin hadda waa kula kaftamaya xaaladaadina meel adag bay maraysaa ma rabo marka inaa karbaash kale iyo buuqale kula si doonto bal magacii baabaha gandaariya ninkaasi siduu u aqbalay iyo siduu u qaatay iyo xaaladiisa isku taagan soomaali dadkayaasi wada waawaalaya jini buuqa waawaalaya jini buuqa qofka kelmad baa lagu dhejinayaa erey baa loranaya ereygaas qofka xanaaqaya wuu qofka ku dhufanaya hadda goor waxa dhacday magaalo qardhaliyada qardho baa waxaa soo galay nin reer miya reer qardhood qardha intixaal ninka marka wan buuwatay markaasay sayidda markuu yimi wanka saa u eegeen alasoo abkasta xadhii waxaa la seeta waxaa waataa waa lax markaasuu warniyo anigu ma koobayn mana kala shubin waagu suu baryeen waxbu cunaya arwankaasaa wataa laga yuusan waraxan wan mahay waa lax baa la yidhi sayidda kala soo tutay magaalada soomaali waraxana wataa waxay midu basaa soo waa lax baa wataa bali dhowr nin baa soo abkashtay ninkii caradii leefku sii daayay magaalada kale kelmaddii ma koobayn oo ma kala shubin bay ku dhejiyeen ma koobayn ma kala shubin ma koobayn ninkii wuu waa ku dhuftay magaalada boosaaso soo galay waxaa garanaya magaalada boosaaso ma koobayn oo dadka laaya ma koobayn dibna toorray daf ninkii baabaha gandaariyaha sidii baabaha gandaariya loo lahaa magacii toos buu u qaatay oo bilaa buuqa buu magac u qaatay waa kaaga mahadcelinaya inkastoo magac wanaagsan oo sharaf leh oo magacii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo magac ilaahay aada mudatay oo axmed rashiid lagu yidhaahdo axmed waa wuxuu ka mid yahay magacyadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam rashiidna dee waad garanaysaan magacyada 99 magaca ilaahay buu ka mid yahay marka ma jecli laakiin waa iska kaftan weeye mafahantay dadka soomaaliyeed waxa leeya war magaca iyaga wax la isugu bedel maaha kaftan baasha dhaafinna bal baabaha gandaariya iyo magacaasud u qaatay iyo sida loogu yahay ilaa wiilka miyiga jooga baa baabaa gandaariya fideoyo kale oo laysoo dira baan arkay isagu meel ugu lagdamayo baabaa gandaariya le baabaa gandaariya walaalarka filinkii ninkan wuxuu leeyahy waa hero wey magac hero wey marka baabaa gandaariya waxaa leeyahay yaadeer hajabaadahaaga iyo baagintaada kama soo jawaabayo sababtoo ah nin qabsooma baan ahay nin maganaysaayy ummadda soomaaliyeed iyo qof kastoo khiyaaro la hadlayo maganaysaay odayaasha ila hadlayo dhalinyarta ilaha nin dhaafsan ma yihi ma fahmaysaa dagaalkaaguna haatan igu weyna muhiimaduna waxa weeye ninkaa dhalinyarada ah ee sharma boy waa nin dhalinyaro ah waqtigiisa ku jira wax dhibaato aan kuu geysan wiil aad adeer u tahay magaraysaay aabihii aad ilmaadeer tihiin adeerow ku yiri magaraysaa dee ma waxaad doonaysaa
دشر مبوي مات بوسك أو بنان وحوي لوم بيدو بدوموي مات بوسك سياسة ضي وحقبتك وحبرشدي ما هيستو مفهم إسا تانيس دولت وناكسن وقرن صومالي دول إسان ما هيستو واحد دول إسان مركي نوع الشباب نقضو إسخرحيو دانياتو الصومالية وتكرا أو مات أفرا مجر تاني نفتو ضيوغ ما ويليان فهم إسا كي إلهي سبحانه وتعالى خير نضى معنا دي مساجد كي ساكو أورو كي كان انتو اسخرحين لها مبربان المواد الصومالي دو كيسان لها إنو ميلي هساسي تيك توك هساسي لنيا تسكا وركتال كودا مقرأسا وحو دائما هاي مجر فهم إسا لكن أدوغو ما قرانا إيو واحد كان نباتين يسيد إنو ما هاير يعني أدير كموطة هاي إنو مقرأسا بغول كتيركو قفتي أنا وحلان نغرا حيسا مجر تو هران يسوبين على قول نباتين إيو اسمي سوكاري جن بل سي عندو ناصر ديري إيمان لاوي أو رب عصر يقول كسوفور أفرت قبلي الباب هذا مدي بلك كتمي أو إيمان كبيري أو عدنا كحشون أو إلهي كبقي أو مدي سكحشون أو دمير لحين أو دين لحين أو قرش لحين أو عقل لحين أو 0.0 دقنينا لنا 0.0 براك فول معنا حكينا دول ببقول كي ببقول دول ببقول كي ببقول دقنينا دي حاضر نمدي حمق نمدي نعس نمدي دودر نمدي كيري ayaa inay yar u soo raaday niyo waxa kugu tigaali maayo kugu fogaan maayo ni weyn oo odaya oo la hadlayaa laakiin si walaalnimo ah oo Soomaalinimo ah oo tolnimo ah oo ehelnimo ah baan ku waaniya baabayo waxa qoshada waxa ma dhalli yaa dib isugu noqo halada yar wax ka bedel arigu la inta ku dhaaf maayo waa kula kaftamaya kaftan bay iga tahay waana iga tahay walaalnimo iga tahay karbaash iga ma ah inaan ka yar dadeerka u tahay iska daa iska daa wuxuu ku geystay ma jirto oo tolka maqal oo odayaasha maqal oo ninka dhalinyarada iyo dhalinyarta leeyahay oo joogtiyo baashaalkoodii asxaab faraha ka qaad halka rabta iska daa ila iska daa adigu la soo noqo si taan naga ku soo noqo Amjid Khan waa waye waa joojiyay dagaalku waa joojiyay ku soo noqo si taan naga سيطان نغر امشيط قام حقول يا ريب بحض اي قاعد اري باي تم باساي اغر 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 باساي صول نغو بقول اي باعه ايه ايه اتاس لو اردو اي اتاس لو اردو فير يلا دوي اه واو يد ديگان كسو نغو سيطان نغر اچاه كسو نغو سيطان نغر امشيط قام ديال قوة جوجي وضياشا دليرنا دادك خيارتا ينغو لحجلا او قبسو باي waxaa laali waxaan soo gudbinayo iyo dhibaatooyinkaagi waxaagaas ma jiraan ilaa hadda anigu waxa weeye booskii baan taaganahay day weelo soo kaftadaana oo kula kaftamaya laakiin karbaash ma jiro waxaan jiraa ila qabsootid ariga lahay u faal wiilka ogaaday geelis oo laay waa qurid inta ka cabda ka cabbi tii kale dadan kale wuu darwisha waraayo xuddu iyo nagaar weynayo hakim iyo xagraajin iyo karamaan iyo banki magaran saayay بن عدا يقابي حدود يورجيو يسنجر قد إلى دريها هي ولا وهو يقول لي هاي ما رهيو مقرأس هاي حاجة أنا كلمات شو قط واحد حدونه معوي يسا وتو بيني قال أنا سبع وهو غلا إيه إيه ها أظن رك هو اسمه أنا كم هو كل اسمه أحب أري هاي مركي هو قدن يبغون قال إنه بابا كداريا أحا خبر قال أول كان أبصره ايه ايه اوصو من هاي بابا طيت هاي بهذا هاتيران هاي ايه ايه شعبك يا عاشق آدي يا الله يسلام يا حالت وكرة دقلت هاي ارنت والا قلي هوس بقى بقرة ساي لنيرو يخيار اه او صومالي او دن او رير نيروبي ادتك دن يرد هاي افنكن ارمان يقمش حقمش حدن يو اضيار صومالي اي ارنت انقلي بابا قنداريا يو أنيق تقال كييجينا ولا نحن حادي أرد شر مبوي بابا قنداريا أنا والوجلا هوسنا إن شاء الله بإذن الله كريم خير بيكسر دمانسا قام جيرت الهوس بالورد قانيك قنداريا أنا إلى نباتيو نكها بابا قنداريا أنا أحمد رشيد مقرس هاي أنا أحمد خير ما مكوب حي أحمد رشيد خير ما مكوب طري أحمد رشيد الخير ما مكوب طري سكر هوس وحوي ولا دمانة يا هوس نبات بالناس لأنه قلي ايجي نبات بان الناس لا نقول هدي نبات اللوايو يا انا امجد خام ما نقريه مدافع ده غوبته ما صورك هنا لكن نرجع واني كنبات قاطه
nabad baan naas la nuugay reer baydhow maxaa dhahay nabadaa naas la nuugale ninka ragga ah ee kartida leh ee geesiga ah ee dadnimada leh ee dagaalkana wax ka yaqaan nabaddana wax ka yaqaanaa waa inuu nabadda qaata eegey weligaa ergo iyo rag lagu soo diraana lama dhaafo baba gandaria tum beza agar tum bezaare garamsatay mera baba nahin ga tumza ilaa soo kaftan si shar kara barnaamijkaas lagu soo gaaro waraaqa afdax boodiga barnaamijka fidimada xaqoodkood leh xaaladaas way kala dagtay showgaas oo loo qabsoomaya baba gandaria house wala dhamaynaya sharma iyo muqraha sharma boo iyo baba gandaria house wadi aniga baba gandaria house wada dhamaan insha Allah bidna kariim dib dambe ma dhacayso sidaasan ilaahay ka rajaynayna nabadaan wanaagsan idinkuna waxa weeye fatahada mara fatahada waxa weeye dhibaato iyo problem iyo dagaal iyo jiidasho la isqabso naasa la iska garaaco difaac la isu galo weerkayga soo cidhiyo madaficadii khayr keen mishu walaalnimada ka wanaagsan eegay waxa la yiri walaalihii dagaalamaa wayna xoola yarayaan wayna xabaala badshaan waa barnaamijkoodii iftiiminta xaqiiqooyinka waxaan ka codsanayaa page-ka Facebook-ga boodariga aashiga like-ta ha lagu boobo follow gareeya page-ka bismillaahi ta'aala wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.